tan markaan u imaadana inaga baarlamaanka soo lama marin oo aadkaba waxa weeye ummadda waxaa ka wakiila waxa la yidhi Parliament is the sound of the people. Waxa ka wakiila baarlamaanka xusba hadduu yahay MP-yada naga wakiila mooshinka ka hadlaya ishiisoo ka hadlaya maaha inaa habar kastaba ka tasho de hadday fuliyeen oo baasgareeyeen de maxay noo yaalaan waa sharci waa sharci waa sharci qaabka dee waa la fuuteen wax kale sameeye xildhibaanka waxa weeyaan order and order ee jira madaxweynaha South Africa maanta dhisa South Africa madaxweynaha qudbadeenaya idigu waxaad doonaysaan meel ugu doodaya aanu fartalaysta waxa weeye ninka baarlamaanku inuu kursigiisa fadhiyaa uu ka doodaa uu foodkana ridaa awood baa la siiyey maaha inuu dagaalamo maaha meesha fooda ka rida maa maa xasanad baa layso maa xasanad waxa weeye laakiin hadda dee meeshan buu ka samaysid xaq baa leeyay waanu tahnideynayaa saleebaan si raganimo buu iyo hogaamiyey soo dowladi noo wakiil maaha dowladdu ma waxaan danteenaybay ay qabanaysa kula tahay waxay kula tahay inuu dowladda inaga madaxdii anagu ugala jeclo badan nahay dalkeena ee u dhaartay ee xilka la saaray islaanta ninka qaad caaqilkaagaa tootood ayaa caqli badan kula tahay gelin wax sal dhegyahay baa yaa yidhi caaqilko caaqli ka hadal aloo maan joogo war xidh lahaan haddaan joogo madaxweynaha.